مناسبتنا وكدع ذي قب فجاره كتلة دكسجة قادم محمود إما قالت برعاية وحو نحر كيدوها انقلب وحبرش اللقو قدون سيو مامول كي يسراكيل كسعوتي وسارد وحبرش دا صومالي لان هالكاسي مامولها دوكسيغا سيوكا هاللي مناسبتن واي قبچوكا ها ينبقو لال ارضي اهو درين فرحاديدو كموغضايا وحو كو اماني هايا دها سو قارسيي كالمدا نسكو قوشرتا كراستا يميسانتا ومركا مقعو دالا سو قابيو لو يقانو MCSESBBO سيدا هاقر لان تاهي يسو قارسيين قالب كان وحبرشو دوكسيينو باهنا مامولاهان ايا واحا او شاگي كان شاكي يه دايع يه دروف بادان او كان موغاتا دوكسيغا هوسا ديحايا قادم محمود كواسيا وكو ايدي يي ان اي غان عساتا دا قبل کا توقدير اي كاق قابيان كالنتي اي كولا هايان سيلو تابقل يبويري لونا كبعيو قراد كا لان يارا دا قبل کا توقدير اي دينا عالميغا سركالو هالي هايا دا MCS او لغو مقا عابو عبدالرشيد حاشي حسان عاودا aya isna tilmaamay in kaalmadani ay ka dhalatay duruf badan oo ka muuqatay dugsigaasi hoose dhexe ee qaadi maxamuud ee magaalada burco isla markaana ballan qaaday inay dadaal ballaaran u gali lahaayeen sidii ay dugsigan wax ugu qaban lahaayeen gudoomiyaha hay'adda SBBO Cabdirisaaq Ar Jaamac ayaa isna xusay in dugsigan uu u baahan yahay kaalmo intan ka badan waxana uu sheegay in dugsigan uu yahay dugsiga kaliya ee magaalada burco ku yaala ee lagu fariisto qayb ka mid ah daasada iyo wali ba shirkano taas oo ah buuri wax laga damqado sarkaalkan SBBO waxa uu intaas ku daray in hay'adoodu ay u shaqeyso dadka duruufaha ay ka haystaan dhinaca wax barashada koos xasan bilow ku hadlaysay afka waalidinta dugsigaasi qaadi maxamuud ayaa u mahadcelisay labadaas hay'adood ee ka damqaday duruufta dugsigan waxaana ay ka codsatay garacsatada gobolka Togdheer in ay gurmad wax barasho ay la soo gaaraan dugsigan si loo helo baytiri dhalinyaro ka dhisan dhinaca aqoonta iyo cilmiga firdous oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah u gudoontay qalabkaasi oo ka koobnaa ilaa 70 kuraas ah iyo waliba 40 miis sarkaalada wasaaradda waxbarashadu waxa kale oo ay halkaasii ka soo jeedisay hadal kooban oo nuxurkiisu ahaa in dugsigan uu ka mid yahay dugsiyada u baahan taageero ka timaada ganacsatada gobolka Togdheer dugsigan qaadi maxamuud oo dhowr sano ka hor laga aasaasay magaalada Burco ayaa waxa wax ka barta boqolaal dhalinyaro kuwaas oo ka soo jeeda dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer waxaana muddooyinka ugu dambeeyay soo baxayay dhawaaqyo ku wajahan duruf ka haysata dhinaca miisaanta iyo kuraasta iyo waliba agabka kale ee waxbarasho taasi oo u muuqatay xilligan in talaabadii ugu horreysay ee qaadin labadan hay'adood ee waddaniga ahi.